بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدا داود يال ميل كاستان نغا داونيسان كوسو دووادا وركا تلفيشنكا عالميغا ستار تي في او دين كيمر يا حرونتا ستار تي في مغالدا عيرغابو وركنا هدي ربيد ما وحا ودياراي انو دين لا سوسيو انغو عبد الرحمن احمد السرا قودوبدا وريركينا كو عالمكي دالكانو دين كاي نوغو دور كرونا وحا كاميدا حكومه سوماليلاند ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday inay joojinayso shidaalkii dalalka dariska uga imaan jiray iyadoona sheegtay inay shidaalkeeni doonto dalka gudoomiya banka dhexe ee Soomaaliland ayaa ka hadlay sarifka lacagaha ee ay hoos u dhigeen wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag ayaa wada olole nadaafadeed ugu diyaar garoobayso xuska 18ka May munaasabad qaran loogu ururinayay barakacayaasha Soomaalida ayaa ka qabsootay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya roobab xoog leh oo ka daay magaalada Burco ayaa khasaare u geystay danyarta magaalada Burco xuutiyiinta ayaa daroo ku duqeyay xarumaha shidaalka ee dalka Saudiga daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu door karoon haatan iyo iminka intaanan gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan aan ka horeysiyo qadar yar oo xayeysiisa.